sana ka hor ayaan halkan ka taagnay aniga iyo tiim aan waxbarasho iskula jirnay waqtigaas. Halkan sidii aan u taagnay waaye waa axmed cumar sahal oo ku magac dheer axmed dable, waa farsamo yaqaan ku nool magaalada cadaado. Waxa uu dhowr jeer oo hore soo saaray aalado kala duwan, waxaana aaladahaasi ka mid ah layr ku shaqeeya ilayska cadceedda oo ku dhawaad 2 sano ka hor uu ka hirgeliyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada cadaado, halkaas oo ay ka jirtay iftiin la'aan baahsan xilliyada habeenkii ah. Layrkaas ayaa ilaa iyo xilligan shaqaynaya. Haddaba axmed dable ayaan weydiiyey waxa uu dareemayo maadaama layrkii uu 2 sano ka hor sameeyey uu weli shaqaynayo. Waa mahadsanta horta awalan sida arkaysidba halkani wuxuu ah kii u horreeyey oo aan halkan ka taago. 2 sano ka hor ayaan halkan ka taagnay aniga iyo tiim aan waxbarasho iskula jirnay waqtigaas. Halkan sidii aan u taagnay waaye waa tijaabadii u horreeyey oo aan qaado, oo misna hadda guuleysatay oo la dhihi karo si rasmiya ayaa dadku bulshada uga faa'iidaysatay. Waad arki kartaa xilliga habeenkii meeshaan aan nalalka ahayn sida ay uga soocan tahay meeshaan yar nalkani ka ifsan yahay, inkastoo haddana uu bilow ahaa oo ahaa wax soo saarkii ugu horreeyey oo aan ku fakero oo bulshadu ay ka faa'iidaysatay, haddana wax weyn buu bedelay. Insha allahu wixii tabari isho mataqaanaa waa meesheeda, laakiin anigu waxaan mar walba jeclahay inaan horumarka ka qayb qaato. Intii tabarte waana ku fikirayaa mar walba inaan mid ka tayo badan soo saaro. Xasan axmed shire waxa uu ka mid yahay dadka ku nool xaafadda uu nalkani ka shidan yahay. Waxa aan weydiiyey sida dadka xaafadda ku nool ay uga faa'iidaysteen layrkan. Soolalka magaalada ka tagayna asagoona xasma dhaan 2 sano hadda la jooga, waqtigii kasoo wareegtay caadan u daaran yahay xaafadda inta dhowdhowran waxa waaye layrka makaniinka meesha soo mareyso arkay makaniinka faa'iido badan ku qabaan dadka ag degan xaafadda u dhow. Waxay ka mid tahay farsamayaqaanada magaalada joogaahay waxyaalaha maarata lagu mudan in lagu booriyo oo dee lagu dhiirageliyo. Axmed Dable waxa kale oo meel sare ka gaaray cilad saaridda dabka baabuurta ee DC-ga. Garaash uu ku leeyahay magaalada cadaado ayaa maalin kasta lagu keenaa baabuur ka ciladaysan dhanka dabka. Halkan waa goobta uu ku shaqeeyo axmed dable. Waxaa halkan ka muuqanaya aalado kala duwan oo la xiriira xirfadiisa. Dhinaca kale wuxuu axmed halkan ku tababaraa dhallinyaro badan oo uu siiyo casharo ku saabsan korontada, gaar ahaan soolarka. Barnaamijkan waa barnaamij ugu talagalay gruub dhallinyaro ah oo deegaankan jooga, ama ugu talagalay inaan wax ku baro farsamada gacanta oo kale, maadaama ay tahay farsamada gacantu baahiyaha ugu weyn oo mataqaanaa Soomaaliya ay u baahan tahay si ay dadkii u noqdaan dad mataqaanaa ayuu noloshooda soo saaran kara. Dad aan mataqaanaa mar walba stress ku jirin dhallinyaradii, dad aan tahriib iyo mataan ku fikirin ay u noqdaan oo ay u noqdaan dad dalkiina anfaca. Waxaana soo jeedinayaa uga bilaabaa marka hore qaabka stepkan inaan farshaxan ugu muujiyo sida sistemkii dabku yahay, kadibna intoodii active danaynaysa ayaan qaybta baraatikada waan ku shaqeeyaa u gudbiyaa. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.